خلافات وحوغان ايا هريي هوغان كساري حسبيغا معارض كاه وداني كاسيو اي كوكالة تغانيهين قدوميها ايا مشرحو كالتاشي ايا كالتاق ايو تاغانيها اسمان دافغاني ايا دو او مسوليين تا حسبيغا سيو حوغ هايوهو كوكاي هاينا اي لكالة صفتين دين عيادا مران كوغوين ايا حدا وحا او كتاغانيها هشيسيو عصوب او اي لسو غالين ارور سياسادات كاكاه ايو كاقايب غالكا سيديد يو توان كميو مالما يروني كدمين مستقبل كيسا سياسة ديد ايا اي كدايرين ايان هيل دير اياشو حرسي علي حاج حسن او وقتيغان كسوغان ودن كمسر وربيحين تيهنان ايا اينو كو قدو بينا انا خلاف كهو غان كساري حسبيغا معارض كاه ايو قدو بدل ليسكو مريلاي وداني ايا هو غان كيسو كو كلافوغادين اركتدا سياسة ديد وقتيغان حادير كاه كتير تقوداها سومالي لان لبدا حبنودي اوغو سرهي او كلا اه قدوميه اه ايو مشرحة اهنا اس اه صحة ايا حد اركتدو دو اي كلا تقنطاي خلاف كان ايا سوچي تمي اي سند كي اوغو دن بيسي وحنا او سامين قطر دير كلها مران كدور شوين كا ايقو دهان بسومالي لان كتيري حسي شيهو غان كسره اي وداني ايا يلا كلا سفتين وقتي غان حادير كا سياسيين تي كتيري وحنا اي كلا راعين لبدا دينا iyadoo qolo waliba ay dhinaceeda wadato heshiisyo aanay qolada kale ogeyn kuwaas oo ismaan dhaafka iyaguna sii kordhinaya 18 May oo fooday nagu soo haya maalmo yar in ay ka dhiman yihiin ayaa waqtigan haadirka ay si weyn ugu kala aragtid weyn waxana lagu kala aragtid weyn yahay ka qayb galka iyo xuska maalinta tan qaranimo ee Soomaaliland ku weyn shacabkuna ay si weyn isugu diyaarinayaan warbaahinta xogogaal ila wareediyay ay helaysaa sida ay sheegayaan Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa waxa uu sheegay in maalintaas la weyneeyo sida oo kalena laga qayb galo munaasabadaha lagu weyneeyo 2030 guurada markii ay Soomaaliland madaxbanaanideeda wadanka Soomaaliya dib ugu soo laabatay hase yeeshee arintaasi waxa si weyn uga aragtid duwan sida ay ila wareediyo hoose sheegayaan musharraxa ahna aasaasaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciirro dhowr jeer oo horena iyadoo 18 May sidan oo kale ay u soo beegan tahay ayaa hoggaanka sare ee xisbigani dibadda safar ugu baxeen kuwaasi oo ka muqurtay inay la xusaan ama la dabaaldegaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland haddana sidii caadada u ahayd ayaa waxa ay sheegeen in aanay xukuumadda madaxweyne biixi la xusayn maalinta tan hase yeeshee ay u muuqad dhaanto inay ka maqnaadaan munaasabadaha lagu weyneeyay xuska 18 May dhinaca kale waxaa jira heshiisyo la galay kuwaasi oo urur siyaasadeed iyo kala duwan iyo sida oo kale xubno siyaasiyana lala galay taasi oo aanay dhinacyadu ka wada warqabin kana tashan wax ka beddelka siyaasadda xisbiga wadani mowqifka ay ka aaminsan yihiin in la ilaaliyo midnimada dhulahaaneed iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanay marnaba caddayn hoggaamiyeyaasha xisbiga wadani ma jaraha u haya ee waqtigan xaadirka ah muranku uu ka dhaxeeya ilaa iyo haddana lama oga meesha uu ismaan dhaafkoodu salka dhigayo hase yeeshee mustaqbalka siyaasadeed ee gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa si weyn looga dayrinayaa maadaama uu mustanbeedka xisbiga iyo musharruxuba ay waqtiga kan ka soo horjeedeen inkastoo uu saameyn siyaasadeed oo qoto dheer ku leeyahay gudaha Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed